بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وكوصل حرسي موسى وحان دقان هاي كولومبوس أوهايو وحا هاي مسؤولين حافدا دقان أو كاليدو شيبك استيت كايسا وحان كفرح سنها إني نصوب بغلين سوما ناشنال تي في أيغو أوربان إني أغادان داتكو إيو مارك تاي كوميونيتي ليدرسك إيو شعبك إيو دمان سوما لوين fikradda ay ka qabaan ama raayiga ay ka qabaan madaxweynaha cusub ama dawladda cusub waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo waan ognahay xilka markii loo aad qabanaysid waayo markaa waxaan leeyahay waa taariikh cusub hambalyo dadka shacabka ee Soomaalida waxaan leeyahay dawladdu hal dawlad aan leenahay dawladdi imaatay waa in la shaqeeyaa dawladdi horena waxaan kula dardaarmayaa waxa loo baahan yahay isla shaqeyn qofkii hore haduu xilka baxay qofka dambe inuu la shaqeeyo dawladdi meesha joogtay iyo wixii ma taqaana system ah waxaan leeyahay Soomaalida in Ohio wa faraxsan yihiin wali had already waxa bilaabeen qaban qaabada xaflada soo dhaweynta madaxweynaha cusub ayagoo ugu dabaaldegaya isbeddelka dhacay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo waana ku faraxsanahay waana kula shaqeynaynaa diasporada oo ku support gareynaysa hore u soo insha Allah madan madaxweyne bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Aadan Maxamed ku nool Columbus Ohio dalka qaariga Mareykanka madaxweynaha cusub waa u hambalyeynayaa madaxweynaha mid baan farayaa waxaan leeyahay wixii hore kaaga qaldamay sax umadana isu keen madaxweynihii tagayna asna waan u hambalyeynaynaa wuxuu qabtay ayaan ku amaanaynaa wabillahi tawfiiq bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Muuse Maxamed oo ku nool dalka Mareykanka qaasatan gobolka Ohio Columbus waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay mudane hambalyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala doorashada lagu doortay xilka aad qabatay Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa insha Allah ta'aala inuu Ilaahay kugu guuleeyo oo kaaga dhigo xil wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku fudeyo taas waa farintayda mid kale halkan waxaan ka gudbinayaa shacab weynaha umada Soomaaliyeed qof walba muwaadina wadanka wuxuu ku leeyahay xuquuq madaxweynihii hore ee soo shaqeeyay maxamed abdullahi farmaajo ee xilka sida sharafta leh ee quruxda badan ee qayaha leh oo xali ku wareejiyay waxaan leenahay asigana shaqo wanaagsan baad madaxweyne qabatay waxyaabaha dalka u soo qabatay madaxweyne waddankaad u qabatay taariikhdaana ku xusi doonta taas waa madaxweynihii hore dalka soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo shacabka soomaaliyeed haddii shalay aan taageeraynay madaxweyneynii sharafta lahaa maxamed abdullahi farmaajo waa tagay shaqada waxaa hadda yimi professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya ee hadda xilka la wareegay umada Soomaaliyeed waa in la shaqeeyaa shalay sidii loo taageeriyo dawladda hadda joogta waa in madaxweynaha cusubna loo taageeraa mucaarad iyo muxaafad dalka waa la wada leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna dalka ayuu u danqanayaa madaxweyne xilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku fududeeyo jir oo joog waxaan leenahay shaqo wacan horumar wacan Soomaali ha noolaato 123 bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ismaan Axmed Aadan ku nool Columbus Ohio hadii aan raayigeyga ka dhiibto doorashadii shalay ka dhacday Soomaaliya waxay aniga raayigeyga ila mid ahayd haajo qaloo ani xariiq qaloo cambay keentaa awal bay waxay ahayd doorasho gacan ku rimisa oo nimba wiil uu boorso ku soo ritay doorasho cadaalada oo qof kasta Soomaaliye codkeeda dhiibanaya ma aysan ahayn madaxweynihii ku soo baxay waxaynu leenahay hambalyo dalkeenu wuxuu leeyahay cadow badan oo tiro badan haddii aad tahay madaxweynahayagii Soomaaliya Soomaali baa iska leh inaadan cidnana kula shuraakayn sida kii kaa horreeyay badda ugu mintiday loogu qasbi waayay in uu sameeyo uu la galo wax la yidhaahdo shoransi ama wax dadka dhexeeya uu ka dhigo in Soomaaliye leedahay Soomaalina ku muducayso wixii siyaana sharci ay tahay wixii ka reebaana sharci ay tahay uu ogolaaday wax kastoo Soomaaliye leedahay inay sidaa noqdaan baynu jecelnahay magacaygu waa Xasan Axmed Cismaan waxaan joogaa magaalada Columbus dalka Mareykanka dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha SNTV iyo Soomaali weyn waxaan sidoo kale salaan u dirayaa iyo hambalyaba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo ayaan leeyahay guushii uu ka gaaray doorashada xilka qaranka ku soo dhawow kolley dalku mar walba madaxweyne la'aan ma ahan madaxweynaha cusub waanu taageerinaa waan soo dhaweynaynaa waanan u ducaynaynaa xilka Allah inuu u fududeeyo waxaan leenahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed
dayacan soddon ka sano burburka ku soo jirtay dal iyo dabadba ku firirsan baad madaxweyne u tahay meel kasta ay joogaan mucaarad iyo muxaafidba dhammaantoodna waxay u baahan yihiin horumar nolol baraara iyo wanaag leh inay gaaraan taas inaad ku hogaamisaan rajaynayna insha allahu tacaala qabka iyo dowladnimada iyo midnimada soomaaliyeedna aad si sare u ilaaliso markalena waxaan leeyahay hambalyo soo dhowo madaxweynaha qaranka soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa nuur axmed cabdi ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa u hambalyeynayaa maadaama madaxweyne cusub la doortay xasan sheekh maxamuud waana ugu hambalyeynayaa maadaama sida sharafta leh uu dalka ula wareegay madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa afarta sano hore aad qabatay iyo afartan kale oo hadda aada la wareegtay waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed way kala daadsan tahay dhammaantood inaad isku soo aruuriso jeclays in la iska daayo soomaaliya inay mid noqoto maadaama aan qurbo iyo hadda aan kaala hadlayno ohio columbus gaar ahaan maraykanka ilaahayna waxaan ka baryayaa soomaaliya oo dhan burcad laabtee inuu ilaahay isku mariyo oo dalkeena nabad badan uu helo saasaan ugu hambalyeynaya xasan sheekh maxamuud ilaahay xilka aa qabata allah kula garab galaan dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed daahir cabdille ha ku nool waddanka maraykanka columbus ohio magaalada la dhaho madaxweyne xasan sheekh waa soo dhoweynaynaa doorashadiisa waxaana leenahay madaxweyne horeyna waa ku soo aragnay oo nin hadda shaqada ku cusub ma tihid nin horey usoo shaqeeyaa tahay marka kolley waxaad la timaada ayaan kugu soo dhoweynaynaa haddii aad waxqabad fiican oo aada u fiican oo tii hore ka duwan aad la timaadid aad baan kugu soo dhoweynaynaa laakiinse waxaan aniga ka codsanaynaa in dad badan oo maanta ka niya jabsan doorashada adiga lagu doortay inaad isku daydid inaad dadkaas kasbatid soomaalinimo ku kasbatid in aad waddanka ciidankiisa aada xoojisid oo waddanka ciidankiisa uusan kala nusqaaminin in dalalka shisheeyaha ah ee dalkan danaha kale in aad noqotid kuwa danteenna ka fuliya oo dantooda u fulinin in maamul goboleedyada hadda dowladda gacanta ku jira inaadan ka bixinin kuwa dowladda aan la shaqaynaynin aad ku qasabtid inay dowladda la shaqeeyaan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa major mahadsaid ciise waa ku faraxsanahay inaan iga weydiisaan arrimaha soomaaliya ama isbeddel ka dhacay shalay doorashadii soomaaliya ka dhacday horta madaxweyne cusub ugu hambalyeynaynaa madaxweynuhu hore xilkii degan usan ugu hambalyeynaynaa wuxuu qabtay wuxuu saxayba taariikhda qoreysa intaa kadib madaxweyne hadda la doortay kolley nin cusub maaha dhowr sano ka hor buu soomaaliya xukumay dad badan oo soomaaliyeed baa jira oo grievance wax ka tirsanaya oo mid siyaasadeed iyo mid waxyaalo kale i think inuu experience hadda leeyahay wixii khaldamay ku sixi doono wax badan oo farmaajo ka khaldamana uu laftigiisu wax ka baran doono annagu waxaan u baahnay waqti aan gacmaha la isqabsado ma rabno division iyo kala qaybsanaan iyo dhibaato waxaan u baahnay ummadda soomaliya la isu keeno waxaan u baahnay argixisa in la burburiyo waxaan u baahnay ciidan soomaaliyeed oo tabar in la dhiso waxaan u baahannahay inaanu shaqo badan qabanno ninka tegana waa tegey khayr allah siiyo ninkaa joogan hadda maanta mas-uuliyadu saaran tahay waxaan loo baahan yahay in dad soomaaliyeed baa jira maanta gobolada soomaaliya ku nool iskoollo aan haysan caafimaad aan haysan al-shabaab iyo argixiso haysato ay baad ka qaado magaalada muqdisho afkooda dowladdu ma tegi karto waxqabad baa loo baahan yahay xasan sheekho waqtigu waa yar yahay afar sana haysataa gurubaa lagu xaman jiray lamidama judiid iyo cali jidiid la yaado waxaan rajaynaya waxaaso dhan inaad ka xoroobi doontid ciidan soomaaliyeed soomaali qiimo leh inaad dhisi doontid guul iyo gobonimo aan kuu rajaynaynaa iyo soomaali inaad isu keento wabilahi towfiiq bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa axmed haybe muuse oo jooga columbus ohio maraykanka waxaan rabaa inaan ra'yigii ka dhiibto doorashadii ka dhacday shalay soomaaliya doorashadaas waxaan u arkaa inay ahayd doorasho aada u wanaagsan sidii hore markii hore ku bilaabatayba laakiin shalay waxay ahayd doorasho dadka soomaaliyeed oo dhan ay wada daawanayeen si wanaagsan loogu tartamay madaxweynihii horena uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud waa doorashadaas waa aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa waxay doorashadaasi soo afjartay shan sano oo qaybsanaan dalka soomaaliyeed uu kala qaybsanaa dhibaato ka dhacday dalku xaalad khatara uu galay bay soo afjartay
een kala qaybsanaan xoog badan ba jirtay dadka Soomaaliyeed oo qaar kamid lagu tilmaamay inay shisheeye yihiin chaachuusin yihiin shisheeye u shaqeynaya qaar ay wadan yihiin ba soo af jirtay maanta waxa Soomaaliya ka jirta dadku inay wada Soomaali yihiin madaxweynaha cusub la doortay Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay xilkiisa u fududeeyo uuna noqdo كي سومالي إسوكيني لها وحانا آمنسانهاي إنو واي أرقنما بادن وحليو هوري وحبادن وكاقل دامي وحادا صحي دونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا يوحالي لأذا أحمد محمد آذن وحان كون والله مريكنك غارهان قبلك أوهاي قبلك أوهاي غارهان كولومبس وان سلام يا تيفيق قرنك إن إنتا سلام كيدب وحان سودا وين هي دور شدي كرد عضي شلي مشلي لهذا حمر شري تونك مي تاسو أو قيب سنت شري تونك مي لابا مدى حوينا عصوبة صوابة حي يشاني تونك مي أورك دان يرادا سوماليات SYL سيد أو كبر لو داها لابا دابا لابا مالموض أو آد وفي عانو اسفولاي بيها هايان تاسو وان سور دوين هيا تاكالا وحان كهد لها هيا دورشاد أو حسن شيخكو قوليستي حسن أمه رين هادا قفو البنفولي حكتي ممودا ليري وصام مري مدو أفر سنة يولي بلوين وصام مري وحورن ترى قبيان لا لما يسترى حسن وح تصبر ذكو حمان تاع لبا شيء لبا شيء لو حن تم بدو حوي حاجة مسوما سوقة وحبو قرن من حاجة مسوما سوقة ولو حن تا طلبات ضل كو عيدا بولا هنشر كنتن يا أفر تلا لقى بلا عيدا بولا عيدا ضل عن الحين ميل مجار بقل دولار قاعدة هديك على إسكتك ما تشريسو تاسوح معقولة معها قعنت الدلك هو أيضا وأين أيضا كديب وفيرس وأين ما ملكا أيضا كأدوانات شو دلك هو أيضا وافتو هو أيضا أيضا كوا أين أتقعنت ميدك دكتو وسيدي اللي بعثنا قبشة محمد فرماته وحوكو في أنا أو أنكو أمانة هي أيضا كسيدي اللي بعثنا أكون كسي وقشرت وحوكو هنا وقف ولا شيء وحوكو في أنا ولا شيء وحوكو مع هالشيء كالي مسكح هذا قفك بلادنك تكوكو تشرت ما يوات كو قرب تاين حيني وحالي كو كو تشرت ما يكو قرب تاين وحو أبا هنا وحل التاليع أنا محمد وحبك من الشيء لا تاليع شاكو حما لكن نقرن ما أتاين حبلة حالة أيوها حالي كي سنورة ما يستيبون كتك وحالي هاي نينك حد قبطيو نقوم عسبت هذا حكم كي هروح كيب دليس واصح هذا تسلي هذا بقول دولار هذا قادين يريد كبح دالكم ما شقين هايو كين يا ميلو تاين إثيوبيا ميلو تاجن نوال با ميلو تاجن شبو تبا أويا رتضات الدوائر الحرية وحيرف تاني رجع قصت كوا شنطة مامو الكون ويسيك على جواها يعني كوا تجاي ولا كيرنا كوا كله قدر مامو الله ما قلنا سيف يعني ولا هذا كجانت هذا كتشرنا سيدين كوا كما قلنا أويا كقول أفيد نبتقري أوشك سدا يا نبتقري بسم الله الرحمن الرحيم وحنكو بالله يا مرعي شريف محمد حسن على يدها وكو مرع دير شريف مادي مرعي دان كسو هدلاي وكولومبوس أوهايو ومريكان كا وحن رواينا انك هدلو دور الشدي شني تونك بشيدة دعدي وترتمياشي ومقراني سامد حوينها سوى ناكسن أو أسلوب لأي يودع دي دور شدي وحال الوكا لقول استي عد قولها اللبضاء قلو برلمان كا مركز ومالي وين وحان أشيقا يا صدن صنع وحال صومري سومالي إسه هيستا سومالي ميل كستم قرن إسا دباتكو هيستا سومالي ميل ولي بقحوتكو مركا ما داما مدحوينو عصب برلمان كي لبدي ساقل اسكر راعي مدحويني حلك لغيقو ليستي لما قرن إسا وهم بليي واعترافي دورش عدالة دا إن لغيقو ليستي إن مجريسا شعبوينا هدولة داس أي لشغيان حسن شيخ محمود قعمها للسخب صدو أو دولة نمدي صوماليا اسم عدي صوماليات مجرانا يساين لسوء عليو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والسلام يا صومالي ملي شوكتبة سلام كبعدي وحنوهم بليين يا مدحوينا مد صوماليات شلا
guuleystay iyo kii laga guuleystayba waa wada guuleysanay qolo guuleystay oo gaar guuleystay qolo guul dareystay ma jirto intaa ka bacdi waxaan kala dardaarmaynaa madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud waxaan aad u filaynaa in experience uu u kordhay aad salaan ka bacdi xan badan baa jirta oo xagga ciidamada iyo haddii ilaahay ku idmahayay waxyaalo badan baa jira madaxweynaha inaan waxaa la yidhi nin maqan baa soomaalidu oran jirtay baa tabitaankii waa nin jooga liidkii marka waxaan rabnaa inaan maxamed cabdulaahi farmaajo aan la tabin xagga ciidanka xagga rayadka insha allahu inuu aada iyo aada madaxweynaha waanu aada iyo aad noga usoo dhoweynaynaa marka dee madaxweyne aad iyo inuu soomaaliya ay isagaa madaxweyne ka ah 30 million oo soomaaliya marka inuu xaq sooro madaxweyne cadaalada noqdo insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa siciis sangod waxaan ku noolaa columbus ohio madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud waa soo dhoweynayaa ra'yigayga haddaan ka hadlo waxaan leeyahay madaxweynaha guul baan leeyahay inaad waxa rabaa inaad waxqabatid inaad waxa rabaa aad ciidamada dhistid legacy uu ka tegay farmaajo oo kale baa laga rabaa madaxweyne madaxweynihii hore oo farmaajana waxaan leenahay guul iyo nabad ku noolo magarad bismillahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdinaasir cabdi maxamed ku magaca dheer juba waxaan joogaa magaalada columbus ee dalka maraykanka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee dalkeenna mudane xasan sheekh maxamuud waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa madaxweyneheenna hore mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo anigu aan taageero u ahaa si qurux badanna waxa weeyaan usoo shaqeeyey xilkana si nabad iyo sharaf iyo gobonimo la u wareejiyey maxamed cabdulaahi farmaajo waa tegey laakiin dalkan wada leenahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed inay taageeraan madaxweyneheenna cusub ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaynaa inuu ku guuleeyo oo ku asturo xilka loo doortay dalkeennana uu waxa weeyaan midnimo iyo wadajir iyo horsocod uu ilaahay waafajiyo